Hi guys, waan salaamay. Soo dhawaada. Ku soo dhawaada cashar cusub. Maanta waxaan rabnaa inaan barano Excel. Excel waa barnaamij aad u muhiim ah. Haddaad rabtid Excel expert inaad noqotid, nagu soo biir. Fahanti. Be smart. Waa laga tagay waagii la isticmaali jiray waraaqad iyo qalin. Marka maanta waxaan rabnaa inaan barano function la dhahayo. Function badan uu leeyahay Excel. Sidaad ogtihiin waa filaa. function la waxaan rabnaa inaan maanta barano forecast waxaa la sadaalin oo maqashay weather forecast. maanta waxaan rabnaa inaan wax sadaalin. inta waxaan ku haysaa sanada inta ku haysanaa intana money dan bank lacag bank ku jirta. waa lacag aan bank ku save gareystay. assume adi fiiri inaad adi amal iska dhig inaad lacag ku save gareysatay banki 2014 laga soo bilaabo ilaa 2024. marka waxaan rabnaa inaan sadaalino 2028 lacagtaa heli doono. aan rabnaa inuu noo socdo Excel anagoo isticmaalina functionka lahay forecast. 2014 10 aan gashtay ay ugu jirtay. 2016 500 noqotay. 18 lacagtaa noqotay 2300. 2020 300 something. 2022 400 4000 3000 2024 5000 something. marka waxaan rabnaa inaan ogaano aan sadaalin lacagtaan heli kara. Excel noo sadaalin lacagtaan heli karna 2028. marka waxaa dhihi is equal to la socod wanaagsan is equal to forecast aa ku qori keyboardka ama saa kuu soo saaray waa kuu soo saaray waa in waa qori is equal to markaa dhacday wuxuu dhaha halkan x waxaan doonay inaan ogaano waa kan waa x kana waa y. two columns ya waa x this yana waa x money in the bank waa y. kana inaan ogaano sanadka lacagta heli doono 2028 waa kan kanaan ku dhufanayna command iyo x markaas waxaa kasoo horjeeda y. hadii select hadii y command noun x saa kuu sheegaa saa raaca halkana raaca waa kan kana raaca open bracket hadii tab enter hadii. marka 2028 lacagta wuu heli karna 2028 waatan 7898.380952 aan heli karna 2028 lacagtaas waaye. unoo saadaalay Excel. marka forecast saas ayaa loo isticmaalaa. waxyaabo badan u isticmaali kartaa. populationka sanadka soo socda ku saadaalin kartaa. saleska ku saadaalin kartaa. marka anaga maanta waxaan ku saadaalinay lacag bangi taalay 2028 lacagta bangiga taali karta intay noqon kartaa ama aan save gareyn karo. marka barnaamijka hadda ka heshay like share dheh. Excel expert inaad noqoto daartid nagu soo biir. Excel waa barnaamij aad u muhiim ah. waxyaabo badan ka caawinaya wax kasta easy kaaga dhigaa. dad ka heshay like hadda waxaan rabnaa inaan ogaan 2030 lacagtaan heli kara intay noqon doona automatic 2030 2039 2040 2035 heli karna halkaas laga bedelo 2035 heli karna 2035 lacagtaan heli karna is 10,000 11,936 heli karna. hadda inaan ogaana rabnaa 2040 lacagtaan heli karna. marka saas ayaa wax loogu saadaaliyaa forecast. waxyaabo badan oo isticmaali karta horena waan kuu sheegay. hadda cashirkaa su'aal qabta commentiga noogu reebi kartaa. wixii dhiirigelin commentiga aad u noo anfacaya. like ta saar soo asxaab badan u gaar saaxiib wanaagsan u helna si aad oo kale. cashirka intaas uu ku eegyahay. wassalaamu calaykum.